golati wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aada naga daawaneysaan kusoo dhawaada warkii oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha calson t v uu kuleeyahay magaalada london qarax maanta ka dhacay magaalada muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhaawacmay ganacsade caanka ah dalka soomaaliya oo lagu magacaabo xuseen goley iyadoo qaraxaasi sidoo kalena ay dad kale ku dhaawacmeen dadna ay ku dhinteen shirkii caadiga ahaa golaha wasiirada maanta oo kale ay ku yeelanayeen magaalada muqdisho ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah iyadoo arrinta looga hadlayee muhiimkaan ay ahayd kufsi dhowaan la sheegay askar katirsan ciidanka amisom ay kula kaceen gabar soomaaliyeed xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta tegay magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubbada hoose xillii weli ay taagan tahay xiisada dhinaca siyaasada ee u dhaxaysa dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka jubbaland ee uu madaxda MSF, tuchiyen, ka yahay axmed madoobe maamulka puntland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadal shalay kasoo yeeray mas-uuliyiinta ugu sareysa hey-adda m s f kuwaasi oo sheegay inay joojiyeen howlihii samafal ee ay ka wadeen gudaha wadanka soomaaliya wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn xiisadaha dhinaca siyaasada ayaa sii xoogeysanaya dalka masar kadib markii shalay ay dhinteen dad boqolaal gaaraya kumanaan kalena ay dhaawacmeen cabsi laga qabo in mar kale ay dad kale dhintaan ayaa soo food saartay shacabka masaarida kadib markii ay kooxaha taageersan madaxweynihii hore mursi ay ku baaqeen maalinta barita ah in mudaaharaadyo waaweyn ay mar kale isugu soo baxaan qodobkaasi oo aada u faahfaahsan ayaanu warka idinkugu soo gudbin doonaa waxaa sidoo kale aanu warkeena idinkuga haynaa ciyaarihii xalayto ka dhacay caalamka kuwii ugu kululaa ee dhex mara xulalka kubadda cagta iyadoo aan si weyn idinkugu faahfaahin doono ciyaartii ka dhacday garoonka wambeli ee dhex martay kooxaha kubadda cagta qaramada england iyo scotland